Soomaalida degan Itoobiya amaanka iyo horumarka ay haystaan sharafta ay ku nool yihiin wax iska yimi oo ciyaar ciyaar ku yimi maaha waxay ku yimaadeen xinjirihii wiilashii iyo hablihii oo ay lafbi ku yimaadeen ilaahay baa mahad iska leh mahad oo dhan ilaahay baa leh ثانياً waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo walaalihii xafladdan munaasabadan quruuxda badan aynu ku maamuusayno afartan guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dhaqdhaqaaqii xornimo doonka onlef aynu ku maamuusayno dhallinyaradii iyo odayaashii hablihii inoo soo agaasimay ayaan rabaa inaan mahad celiyo waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo intiina ka soo qayb gashay ee waqtigooda u soo hortay walaalayaal waqti badan ma jiro waxaan rabaa kelmadeen keliya inaan isxusuusino niraahdo 1977-78 markii uu dhacay dagaalkii xornimo doonka soomaaliyeed iyo isla raadintii shantii gobol ee soomaaliyeed markuu hakad galay waxaa hakad galay oo istaagay dhaqdhaqaaqii hubaysnaa laakiin himiladii may dhiman 1984 waxaa dib loo curiyey himiladii ahayd xornimo doonkii ummadda soomaaliyeed iyo isla baadi goobtii shantii soomaaliyeed waxaana dib u bilow dhidibada loo taagay oo halkiisii ka sii waday himiladaas dhaqdhaqaaqii xornimo doonka onlef halkii bay ka sii wadeen isu sheeg mayno waxqabadkii onlef waxaa ina kaga filan maanta soomaalida degan Itoobiya ammaanka iyo horumarka ay haystaan sharafta ay ku nool yihiin wax iska yimi oo ciyaar ciyaar ku yimi maaha waxay ku yimaadeen xinjirihii wiilashii iyo hablihii oo ay lafbi ku yimaadeen waxaan oran karnaa markii onlef ay xaqiijisay hadafkoodii intoodii badnayd waxa ayna 2018-kii ay bedeleen qorshahoodii himiladii ma dhiman laakiin qorshihii bay bedeleen waxayna u xibsibteen urur siyaasadeed maxaa inala gudboon ase shacab ahaan innaga in aynu garab istaag siyaasadeed iyo mid kaleba aynu la garab istaagno aynu jabhada xusideeda iyo caawimadeeda iyo garab istaageeda siyaasadeedba aynu runtii aynu ka dhabayno aadna aynu u weynayno ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay oo xornimo doonka iyo dhaqdhaqaaqa ku dhimatay ilaahay jannada ka waraabiyo inta noolna ilaahay cise iyo sharaf inay ku noolaadaan bay ilaahay uga baryaynaa waqtigu waa yar yahay intaasaan kelmadeeda kusoo koobaya wasalaamu calaykum.